qof kastana waxaan ku salaamayaa mansabka ku fadhiyo iyo mas-uuliyaddiisa. Waxaanan uga mahadcelinayaa waqtigooda qaaliga ah ee ay noo soo hureen. Guddoomiyaha degmada Helwaa intuu soo socday waa garanaysaan. Habmaamuuskii madaxweynaha oo ay ogtihiin shaqada u taalla inuu soo sameeyo sacrificeka intaa leeg albaabkii madaxweynaha laga gelayey, madaxdii kale agaasimayaasha ahayd, agaasimayaashii waaxyo dhan halkan fadhiya, aad baan idinku mahadcelinayaa agaasimihii guud. Thank you very much. Dhammaantii waa mahadsantiin. Xafladdu xilwareejin oo kaliya ma ahayn, ku talagalkayga hore anaa dalbaday waxay ahayd inaan sii sagootino agaasimihii hore ku jirtay, iyana qayb ka ahayd Faarax Salaad Daraar oo dalka usoo shaqeeyey, waqtigiisii usoo horay, taym badan geliyey, naftiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisaba ugu soo shaqeeyey in loo sacabtumo ayaan doonayaa. Bini'aadamkaas iska la dabeecaddaasoo ninaan isnaqaano isunaqaanaa waxa lay sheegay, waxa laygu yidhi dhaqan buu leeyahay, madaxdu la saaxiib yahay. Marka qofka la magacaabo telefoonkiisa raadiya meelu ka keenayba qofku arkaya ama Facebook ama radio ama TV, hebel baa la magacaabay ama heblaayo telefoonkeeda. Maalinta xilka laga qaado shaqada ugu horreeyu qabtaana uu dhiliid garaya. Haddaba walaal waa qof jira dacayad baan moodayo waa weydiiyo, waxaan ku yidhi horta saas miyay jirtaa hebel oo inaad samayso oo waaba leeriya maxaan ku falayaa. Marka dhaqan bay noqotay dhaqankaana inaynu dadka markay shaqada uu ka tago ama de iska casilo in la sii sagootiyo, abaalmarina la siiyo, lagu maamuuso shaqadii uu qabtay dhaqankaa hore, waynaynu bedelaa ku bedelaa dhaqanka maamuuska iyo sagootinta iyo macasalaamaynta iyo farxad la qaadashada iyo la sii cashaynta. Dunidu waa iska sidaa, casha loo sii sameeya hona exit of hona la yidhaahda. Faarax shaqada loogama maarmayn, shaqo badan buu qabtay, hawlkar buu ahaa, laakiin wuu naga kibreeyo, wuxuu yidhi xildhibaan baan rabaa. Dan wuxuu yidhi labadii shaqo laba faras ma wada fuuli kare, faraskaa dheereynayaan fuulayaa ee kan halayga guddoomo. Waan u mahadcelinaynaa, shaqo fiicanna runtii uu soo qabtay. Anigu sidaan maalmihii aan imiba aan sheegay, qof kasta oo mas-uulihii markuu meel yimaado aragti uu leeyahay. Aragtidu waa laba, waa aragtida guud ee dowladda ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu shaqeynayo, lagu wada shaqeynayo, dowlad hufan, kartile, meel u jeeda dalka u shaqeynaysa. Midna waa stylka qofka xafiiska fadhiisanaya, qaabku rabo inuu shaqada u maamulo, u daadajiyo shaqadii loo igmaday ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu u direen, hawl gudashadiisa aragtida uu kaleeyahay siduu hawsha u gudan lahaa. Anigu waxaan rabay wasaaraddan ka rabay wasaarad, nin baa wuxuu yidhi, iska af Soomaaligan aad u isticmaalaay, wuxuu yidhi cuntada marka la cunayo ma jeclay in lagu sheego, waxa hal sheekaan ugu jecelahay buu yidhi cuntada, oo waa maxay? Mindida ii dhib, qaadada ii dhib, fargeetada ii dhib. Sheekada kale buu yidhi, yaa hebel oo hooyada ma nooshahayo, waxba kama helo buu yidhi. Ya mindida ii dhib, baashaasaan jecela. Anigu waxaan jecelahay meesha goobta shaqadu inay sidaa noqoto, dad isdabaad ordaya, dad waraaqa sida, dad hoos u degaya, dad kor u socda, dad dididsan. Stylekeega shaqadu waa qaab noocaasa, iyo dadweynaha iyo dowladda in la isku xiro sida inatareega waana kala tegin. Haddii dowladdu dheerayso, hebelka caanku ka dheereeya soo maqal oo ay fogaato, dadkii bay ka tegaysaa. Haddii dadku ay gaari waayaanna waa mushkilad. Marka wasaaradda warfaafinta iyo shaqadaanu hayna waa bridge, waa buundadii isku xidhaysay dadka iyo dowladdooda. Dadku hadday dowlad la waayaan ma noolaan karaan. Dowladduna waxay u taagan tahay inay u adeegto. Therefore aragtidaydu waxay ahayd wasaarad u taagan shaqadaas si ay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan, 17 milyan, intaa dheer lagu sheego, sidii ay u gaarsiin lahayd warka dowladdooda iyo waxa ay ugu maqan tahay shaqadaana. Waxaan ka fekerayay inay waxa kaliya qaban kara ay tahay tiim isku xidhan oo isku duuban oo isjecel oo is-aaminsan oo hawlkar ah oo aqoon leh. Maxaan markaa u doornay tiimkan hadda? Sharmaarka oo kaliya iyo maaha Cabdishakuur ee agaasima waaxeed iyo kale oo gabdho ku jiraana waan magacownay oo iyaguna shaqo badan qaban doona.
waxaan runtii laygula taliyay dad badan u yimi waxay ugu dhahdeen agaasime soo magacaabooda dadkaa suuqa jooga oo dadka hebel uga yar Sweden oo Talyaaniga uga waco boqol wax baa laygula taliyay. Laakiin waxaan ka xishooday dhaqanka askarta waxaa ka mid ah askari habeen iyo maalin shaqaynaya oo taagan oo nool oo 20 sano askariya haddaad sarkaalka bannaanka uga keento taliyaha unugaama taliyaha hurinta ama taliyaha guutada muxuu dareemayaa askarigaas 20 sannadood buu qorahayay furan buu ku jiray muxuu rabay inuu dallaco haddaanu dallacaynin waay uu markaa u taagan yahay noloshu xumuubta waa inuu qofku dallaco waxaan xoog saaray inay dallacaan dadkii soo shaqeeyey ee hawlkarka ahaa ee naftooda u soo huray shaqadan iyo warbaahinta waxaa intaa ii dheer waxaan ka dhaxarkay 3 sano Soomaali arinteeda ka shaqeynayay iyo midnimadeeda waa laga yaabaa kelmadaasi macnaheedu inuu dhaguhun idin kaga maqan laakiin marka Soomaali oo kala tagtay aada u shaqeynayso culayskeeda iyo dhibaatadeeda qof soo maray unbaa dareemi karaya Soomaalidan anigu raadinayay 30 sano sharmaarkan ka dhaxarkay qof aqoon leh karti leh balaaqad leh daacad ah dalkiisa jecel shaqadiisa jecel hogaamiye ah dad qurux badan oo ogolo joog lahoo shariba kara taas real Soomaali aan rabno inuu dalkan leaderiskiisa mustaqbalka ay noqdaan waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay isaga iyo Cabdishakuur iyo tiimka kalaan magacaabay waxaaba in Ilaahay xilka u fududeeyo aad baan ugu kalsoonahay waxaan isleeyahay shaqada si hufan oo hawlkarniba ugu gudan karaa xaalad xasaasi aan ku jirnaa oo soo gaabinaya xaalad xasaasi aan ku jirnaa xaalad isuguur iyo kala guur iyo wada guur la yiraahdo oo la isku daray aan ku jirnaa waa xilli doorasho wax kale lagama keenin isuguur guurka daruurtu intaanay diin xaggay u carartaa xaggay u carartaa xaggay isu timaadaa way isjiiraan way isku tarsamaan markaasay roob noqdaan xaaladda doorasho ee aan ku jirno ee 2022 waxaan rabnaa saxaafadda qaranku inay noqoto ta hoggaaminaysa saxaafadda dalka ta dadka wacyi gelinaysa qolada dambe raalahaada ta wax wacyi gelinaysa ta dadka jahaynaysa ta dadka isku duubaysa ta dadka midaynaysa ta nabadgelyada ka shaqaynaysa ta goob kasta oo doorasho ka soo waramaysa maadaama ay dhaqaalihii iyo awooddii iyo resourceskiiba haysato goob kasta oo doorasho taagan ayaan ka rabnaa dadkuna waxay rabaan maqal iyo muuqaal labadaba radio Muqdisho iyo TV-ga qaranka iyo warbaahinta social media oo hadda aniyadana wax gaar ah u sameynay iyo soona waxaan rabnaa iyagoo isku duuban iyo ifraax oo wargeysyada inagala joogta tiimkaas oo dhan oo isku duuban inay wada shaqeeyaan oo ay goob walba iyo geed walba ka soo waramaan dadkana ka haqabtiraan warka si hufan oo cadaalada oo qurux badan oo image wacan oo dalku inuu guuray oo sidii uu sheegay guuray 20-kii sanaba waa la guuraayay meel qurux badan oo barwaaq ah oo nabad ah oo midnimo ah loo guuray warbaahintaas inay ka shaqeyso ayaan rabnaa xilligan doorashada ee xasaasiga waxaa jira buuq badan oo dadku xilka markay hayaan waxay jecel yihiin in lagu ixtiraamo laakiin marka aanay haynin buuqoodu ma yara anu waxaan jeclahay qofka xilka haya weligii qof xil haya maaf lagaadeeyo mana ku buuqo laana shaqada u taalbaaba aad u culus laakiin waxaa jira dad waa saa u wareegayo le waxbaa la khalday waxbaa la sameeyey waxbaa confused baxaya aad u wareeran imika maanta qolooyin baa qeylinayo le doorashadii gobolada waqooyi guddida federaalka doorashada waa tabti 2016-kii sida ahayd 2012-kii waxaan xasuustaa 2012 doorashadii hal qof baa xildhibaanka soo xulayay odaygana waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii iyagaa 135 sameeyey oday walba waxa la yiraahdaa reerka hebel cabdoole cali gaas iyo sheekh shariif iyo odayaashii dalka haystay ayaa maamulayay hadda waa qof iyo xil hebel la soo saaro xildhibaan ka dhig maanta 101 qof baa codaynaya 101 cuf yaa soo qoran kara oo jifo